dabka saaraantiyadeed sababay ayaa ka kacay suuq weyn ee degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Dabkan oo markiisii hore la sheegay in koronto ay sababtay ayaa waxa uu qabsaday qaybta dharka ee suuqa weyn, waxaana uu ku sii fiday qaybaha kala duwan ee dharka, iyadoona dadka halkaas ku sugnaa ay isku dayeen inay baqtiijiyaan. Hase yeeshee, dabka ayaa sii xoogaystay isagoona ku sii fiday qaybta kale ee ku dhegganayd ee shoobinka, taasi oo iyadana uu ku sii fiday. Waxaa sii xigay dhanka lagu sameeyo moobeelada oo ka mid ah suuqa weyn ee degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, waxaana waqti dambe halkaasi soo gaaray gaadiidka dabdamiska ee maamulka gobolka Banaadir, waxaana muddo kadib lagu guuleystay baqtiijinta dabka iyadoona meelaha uu qabsaday aysan ka badbaadin wax hanti ah. Shacabka halkaasi ku sugnaa oo ay ku jiraan qaar ka mid ah milkiilayaasha dukaamada qaarkood ee gubtay ayaa waxa ay sheegeen in dabka uu sababay koronto, sidaasi awgeedna aysan awoodin inay baqtiijiyaan, taasi oo sababtay in dabka uu ku sii fido guud ahaanba suuqa. Waxaana ay sheegeen in looga baahan yahay maamulka gobolka Banaadir in si degdeg ah uu la soo gaaro meelaha dabka ay ka kacaan si loo badbaadiyo hanti fara badan oo halkaasi ku lumi lahayd. Ilaa iyo qaybta shoobinka, ilaa iyo qaybta oo taleefanyada iyo bacalaleyda iyo kulli waxay oo dhan inay khasaare fara badan oo gaartay degmada oo Wadajir. Hadartan khasaaradaas ku dhacdeen, waxaan dowladda u sheegayaa inay wax walba gacansaar la yeelato, wax u qaban kartana wax u qabato. Anaga khasaare fara badan iga soo gaartay, laakiin taas ilaah baa khasaaradaas ii kabi karaa. Bini'aadam hadda wax kama sugayo ana. Wax badan iga soo gaaray, taleefanyo fara badan iyo waxyaabo badan iyo iga qasaareen. Dabka sida la sheegayo waxa qadhaliyay koronto, sida aan dawar ku maqlay xaalay 7 saac inta imid aniga ma 8 saac wax dhimanay inta imid, waxaan maqlay in meesha koronto ka gacday taas tartiida inta imid asoo iyo gudaneysa ku imid suuqa. Maya maysan helin nadarto in indheega ugu jeeday ayagoo taagan oo waxba aan qabanayn indheega ugu jeeday aad meesha wada buuxin, laakiin dadaalkooda aad u yaraa. Dabka xawligiisa aad u ahaa sidaa ay dadana xilli dabeel lagu jiray, dabeelay waxay ahaayeen dabeel aad iyo aad oo macnaha sidaa ay u socday. Wallahi khasaaraha ma laga hadli karo. Inta hadda aan ogahay horta boqolkii horta naf maarek, laakiin sida maal sida aan ka warahayo maal fara badan oo meesha ku baabay waan la soo koobi karin cadadiisa. Maamulka degmada Wadajir ee gobolka Banaadir oo halka uu dabka ka kacay gaaray ayaa waxa uu sheegay in ay garab siin doonaan dadka hantiyadooda ay ku luntay halkan, isagoona ballan qaaday in maamulka gobolka Banaadir iyaga ay iska kaashan doonaan arintaasi. Xalay dadaalka ilaa hadda waa wadnaa maamulka gobolka Banaadir, maamulka degmada, dhammaan shacabka oo iskaashanaya waad u jeedaan. Runtii haddii xalay halka ahaa in maaragtay laga gaari lahayn wuxuu aad u sii faafi lahay dabka meelo kale. Alxamdulillah aan leenahay, ilaahan ku mahadinaynaa intaan noogu simay ummadda musiibada gaartan, waxaan leenahay maaragtay beddel kheyr qabo in ilaahay u beddelo. Waana ka xunnaa maaragtay dabkii musiibadii xalay ka kacday, ummaddana maaragtay mar walba waa garab taaganahay. Insha Allah maaragtay dadkii musiibadan halkan ku dhacdana maamulka gobolka Banaadir iyo dhammaan anagoo iskaashaneen, insha Allah waxaan rajaynayaa in maaragtay aan halkan aan maaragtay dib u fiir doono maaragtay shacabkii aan sidooda lagu fiirsi doono insha Allah. Goobaha gubtay waxay isugu jiraan, waa goobaha isugu jiray bacalle dharka lagu iibiyo, cosmeticska, electronic maaragtay qayb badar lagu iibiyo maaragtay ay sheegay, iyo qayb maaragtay qudaar moos sidoo kale waa ku jiraa dhammaan. Marka intaas uu ka kooban yahay maalay gubtay dhammaan waa basbeeleen maaragtay iyadoo xal la raadinayeen. Waxaa jira meelo maaragtay dabka aan ka gaarnay oo maaragtay uu xal loo raadiyay si uu dabka meelo kale uusan u sii faafin. Intaasaana maaragtay waxa way qof dhimashaan iyo dhaawacna kama jirin oo maaragtay ilaahay qof nafma kuma gaarin, laakiin waxa ku baabay dhammaan maalkii ummadda halkan yeelay oo isugu jira maaragtay badeecooyinkii gadanayeen iyo lacag banta isugu jirtay. Maaragtay ummaddan waxaan leenahay maaragtay sabra oo maaragtay inta badan goobaha uu ka kaco dabka ayaana suuragelin inay gaaraan gaadiidka dabdamiska, taasi oo dadka qaarkiis ay u sababayaan ciriiriga ka jira wadooyinka qaar ee magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyo in waqti dambe la ogaado meelaha uu dabka ka kaco. Cumar Guux, Raadiyaha iyo TV-ga City, Jowhar.